شيخ مختار روبو علي ابو منصور او مدرسنا هوغان كسر اي حركه الشباب اسلام مركان خيلل كلا دوون كسو قبت مرناها غودوميه كخيغان مدح الشباب شر جاهد او كو قبت مغالده مقدس ايا وها او مركي اوغو هريسا حدي انو كبا حبنمد الشباب ونا كلابت فكرتي او هر او امن سرا شيخ مختار روبو علي ابو منصور وحا غوبجو كا شركيسا جرايد مدح اي استراكيل كترسن هيئه امن الدوله فدرالكا waxaan shaqo muqtar roob cala oo faafahinay sababta uu jeedka uga baxay xubnimada al-shabaab ugu nabiiray dawladda Soomaaliya inaan ka baxay ururka xubnimadii aan ka ahaa ururka al-shabaab muddo laga joogo shan sano iyo toddoba bilood sababta aan uga baxayna ay tahay kala duwanaan fahan iyo خلاف عقيدة أو خلاف عقيدة كقطمة خلاف عقيدة أو كو صابسن أدمها عن دين تا تتك إيا ذلك كو أذيقين تنكلا مدة شنط السنة إيا تدوض بلوت وحنكونا ولا دور كا ميلكا مدبقال meeshaasan waa la igu weeraray taasoo la rabay in la igu dilo ilaahayna waa iga badbaadiyey waana iska difaac tan kale waxaan u mahadcelinayaa dowladda soomaaliyeed iyo saaxiibadeeda caalamka kaalinta ay ku lahaayeen in heerkan ay wax soo gaaro waxaan cadaynayaa in uu wada hadalo noo socdo dowladda federaalka Soomaaliya oo aan marti u ahay magaalada Muqdisho wada hadalkaasna aan ka filayo natiijo isfahan waxgal noqdo insha allahu tacaala qodobka ugu dambeeya waxaan mar kale ama mar labaad u mahadcelinayaa dowladda Soomaaliyeed shacabkeeda iyo madaxdeeda sida diiran ee laygu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho aniga oo rajo ka qabo in insha allahu tacaala rajo ka qabo inaan Muuse Maxamuud Siiso Muqdisho Filmis xafiiska magaalada Muqdisho.